رحمه الصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى مدينة ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا كجرنا تحانيه نكو يغيني لينكسكا نغلدي سكمدا أنكو شبيني كمبيوتر كن نغا ديكسيننا في يوموركي إن شاء الله تعالى توركن نما فيديو كن وحكو شبينا جود جارودا جارودا لينكس إن garuda linux.org ba ku qorina halka sare kadib waxaan sii tagaynaa leen download kadib nooca doonaysid nuqulka doonaysid isaga laftigiisa intaas oo nuqul oo kala duwana nuqulka doonaysid baad ku jiraysaa saad soo gelaysid marka argo mid baan hayaa kaan hayareegayna marka insha Allah taala waxaan soo dhan qaar gameka iyo qaar developerska qaar aadi wax buu leeyin waxaan tagayaa hadaba min olnay amka file new file sidii aadiga ahayd waxaan sameynayaa jiiba ku qoraya ii soo qabtay waxaa ku qoraya marka amigiisa muxuu ahaa wal os garuda os baa ku qoray halkan tiri ka dhig forkiisa ku da next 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 sidii caadiga ahayd halkan wuxuu naga doonayaa 57 ugu yar kontakaba ka dhigo shani sodon GB ayaa ugu yar si markaa ka yeelo ka ku shubo ee noo keenay soo qaaday mi karam baa leenahay bismillaah si saakuta enter si maas hadu ku soo bixay san baranay control iyo alt tab israay marka ku soo baxaya taas waa statisa birki baska kurkiisa ayaa waastaana marka intii dhameeyay hadda hadda waxaan sameynayaa intii markii hore uu diyaar garoobayay oo eegayay faylashiisu si urursanayo diyaarsanayay amiga hadaba su'aalihii wixii soo baxayaan waxaan weydiinayaa maad jaabinaysaa mise waad ku shubanaysaa labadaba awoodbaad u leedahay jaabisid iyo aad ku shubatidba waxaan leenahay marka aan install baan halkan leenahay American English kauda next Muqdisho next uda sisa kale next uda Riz next kauda kasan saran doonayna next magacu bixi computerka waa garyare passwordkana waa 123 ku celi kalabtigiisana 123 123 administratorka ayuu kaa doonayaa rootkii next iyo install now u fiirso isagu laftigiisii sidii kii maxay ahaytooyaan ubuntu kale ayuu isagu laftigiisu fudud yahay maaha sidii kii horeeyo kale marka waan yar joojinayaa yar hakilna fiidiyowga duubista inta uu noo dhameynayo halka wuxuu doonayaa 100 iyo 100 kun 300 iyo koob iyo konton file ayuu soo ayuu ku shubayaa meesha imika la 300 kun buu maray hadda 300 kun baa hadda maray waqti dheer baa u haray marka waa inta waa yar hakilna inta uu dhameynayo insha Allah ta'ala
waxaad arkaysaa iminka teemku yuu iska yar yahay, laakiin hadda horow aad buu u carareeyaba. Si wanaagsan magu socdaa. Haddaba kaasaas ku dhameeyay ristaan baan odhanaynaa iyo dan. Passwordkiina weydiinayaa, passwordkiina wuxuu ahaa 123. Waa hadda doonaysad gast iyo hadda doonaysad garyaran. Garyaran doonaya passwordkan wuxuu ahaa, baan kuuri 123 enter. Waayahay xagga iska jar. Close. U fiirso xaggan oo kale waxay noo soo baxay information-kii. Marka aan doonayno inaan bedelno xaggan language-ka kusoo darayno, waxay language-ka kusoo darayno install package. Okay. Language cusub ku soo daraysaa, taas waa qodob. Xaggan waxaad dooran karaysaa colorska, dooran karaysaa kaasoo kale imika haddaan doorano apply isbedelaya u fiirso kanoo kale apply isbedelaya kanoo kale apply isbedelaya, laakiin isagu garuda caan wuxuu ku yahay madow caan ku yahay isagu. Waxaan haysanaa kale global theme, baan haysanaa global theme markaan ka hadlayno ofiisa xitaa u ciyaaraya daqabdi ciyaaraysaa, waana transpet. Waxa ka dambeeya wixii yaalay way ka dhex muuqanayaan. Kaasoo kale imika haddaan gujino apply idhaahno, wuu isbedelayaa gebigiisiiba. Kaasoo kale isbedelaya isna, kanoo kale isna wuu isbedelayaa. Markaa waa fiimkii weeyaan, waa fiimka weeyaan sweet ama kaa caddaanka. Waxaan arkaysaa get new baad leedahay, new baad leedahay, loading data uu leeyahay. Imika enteraad ku gelayaa, kani windows 12 ayuu muuqaalkiisa kala noqonayaa. Waa soo lood garaysan karaysaa install. Marka wuxuu eeganayaa, wuxuu ekaanayaa baan leenahay windows 12 ayuu ekaanayaa. Marka waxyaalaha ku jeclaaday aan ku arkay garuda waxaa kamid ah, aad iyo aad buu fudud yahay. Siro fudud baad wax kasta bedeli karaysaa. Halkan oo kale waad ku shubaad bedeli karaysaa kii gameka, kii dadka gameska lagu talagashay, lagu talagalay wixii game xagga kuusoo baxaya. Maarkaysaa wixii games halkan kuusoo baxaya. Kanoo kale haddaan idhahno imika assistant and put option manager, magaraysaa mid walba shaqo gaar u qabanaya.
ayahay xaggan waa faylashi weeyaan faylash weyn oo soo baxaya distowki wuxuu yaalay dokumentigii waa adiga arkaya waxaa kale inoo soo baxaya halkan waa sida kii wuxuu noo sheegayaa waa sida kan windowsku leeyahay task managerka oo kale programmada aad ka maamulaysid programmada mid kastoo furanba maxaa horta furan hadduu furan yahayna muxuu CPU-ga ku cunayaa memory-ga muxuu ku cunayaa size-kiisu si markaa u ogaan karo ama waxa uga qaban karo programmada waaweyn isleeyahay waxba ay cunayaanana waan u baahan inay wax cunaan system settings waa ku jirnaa kan kanoo kale waa firefox-ki firefox-ku horta waa sida caadiga linux-ka caadi ula socda isagu linux-ka mar walba linux-ka isagu caadi ula socdaa firefox-ku Password-kiina C123 Okay. Waxaan ku shubayaa system-kii cusub waxaan ku shubayaa theme-kii cusub waxaan ku shubayaa yar sugeynaa oo ku dhigay dhibana waxaan leenahoon waxaan leenahay halkan restart waankaay oo libaatimiy ku dhigay one two three Enable Lari. Close. Come on, terminal key. See. Global theme. Key Windows. Ka. karaysaa haddana new global agar waxaa kugu soo baxaya dhammaan wixii fiime cusub ama online-ka ku jira marka isagoo kuwa kale xagga kuur ka qaadanayaan ubuntu oo kale onegi doonaa insha allahu ye si theme kaaga qaadanaysa dusulugaysi theme ka waqti kaaga qaadanayaan oo ay kaaga qaadanayaan bahalkii la kala yiraahdo waxa weeyaan line baad qoreysaa dan line kalaad qoreysaa dan line kalaad kadib geyn kareysaa kadib geynaysaa waa hawl dhic culus weeyaan kan wixiis way fudud tahay xabada doonaysa theme ka doonaysa baad eeganaysaa kadibna install khalas maa salaama saas ku dhimi weeyaan waxaan eeganaynaa
qurux badan bay yareeganaynaa. Kaan oga dhig, iska sii wada. Xagga waxaan haysanaa calories baan haysanaa, fontski baan haysanaa, tan oo dhamaya horto. Kan weeyaan apply icon iskan haysanaa, icon iska nooca doonto ka dhigan karaysaa apply, ofiisu isbedelayaan kaasoo kale naga dhig apply. Hagaa kale ka fahmi karaysaa. Kaasoo kale ka dhig apply, ma isbedelay. U fiirso closer-ka waa mouse-ka weeyaan, dhankaasay noo dooran. Kaasoo kan ka dhigan karayna cadaanka, dhankaasu bedeli cadaan mouse-ki. Plasma style waa yahay wax badan baa jirta. Software-iska markaan doonayo inaan soo download gareeyo isagu ka fudiyo kuwa kale. Software-iska markaan soo load garanayo isagu si yaroo fudud karo karaa ayuu inagu sameynayaa. Waxaan tagaynaa waxaan u baahanahay haddaba application iskiina. Waad dul saaraysaa un kan waxa weeyaan labaduba waa mid waxa weeyaan labaduba waxa weeyaan waa terminal laakiin laba nooc oo kala duwana. Ma tijaabin assistant-ka. Masha Allah. Okay, isbedeli markaysa. Isbedelaya. Gee marka bal gee. Waayahay wuu isbedelay su-aalka maysid abadan baa isbedelay.
GitLab waxa kan programmadu ino soo dhigaya linkyada ku xidhan yahay. Sida caadiga wuxuu leeyahay widget baan kusoo dari karaynaa, aad widget baan tegaynaa. Sida daqatan oo kale waxaan sameyneynaa kanalka inoo soo dhig, markaasa bluetooth ka inoo soo dhig, waxaad inoo soo dhigtaa activities ka inoo soo dhig. Dee waxaad u baahan tahay ba application launcher ka inoo soo dhig halkan, wax halala waxaad u baahan tahay. Hadda waan kala saarnaa waxaanu baahanyahay waxaanu nusu baahanayn. Markaasa kan iska herway, kan hadda uma baahnayn iska jar. Kan iska jar, fiirso calaamadaasaa kuu soo baxaysa. Iska dilid garee. Daqadaas uma baahnay, kan netwisa xitaa iska jar. Waxaan leenahay background-kan bedelinaa, apply, kan doonina apply, saa jeceshahay. Waxaad oran karaysaa get a new wallpaper, sida theme-kii oo kale. Uu baadhaya imikaasuu nool garanaya. Waxaad oran karaysaa kii Windows-ka, Windows 11-ka, apply. Inoo yare. Waa yahay medium white. Waa filaya. Waxaad u baahan tahay widget. Widgetskana waa shortcut aan soo dhigayno halkan oo kale, sida saacad oo kale imika soo dhigayno. Kan oo kale imika noo soo shidin. Halkan waxaa ku save garaysanaysaa programmadaada. Edit application kaa ku soo dar. Okay. Soo gamaysid. Haga waa sejkii weeyaan. Haga waa sejkii. Okay, waxaan sameynaynaa lookout, waan sameynaynaa
leave sansekebe assalamu alaikum wa rahmatullah.